daar abdullah awal oo ah musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee maamulka hirshabeelle waxa uu ahaa musharax ugu soo jiidashada badan khudbadiisa ee ku soo hadal qaaday sida ay bogaadiyeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada jowhar kuwaas oo arrimaha siyaasadeed ee hirshabeelle waxaana muuqda baahiyaha ay sheegeen qaar ka mid ah odayaasha oo aragtidooda ku macneeyay inuu yahay shaqsi mudan kara inuu hoggaamiyo hirshabeelle iyagoo ku xushay miisaaniyadda hadal musharaxa ee ka dhex muuqatay khudbadda uu ka horjeeday golaha wakiilada ee hirshabeelle odayaasha dhaqanka ee waxqabadka uu sheegay musharaxa ku taagan ayaa waxa ay ku sheegeen inay macno badan yeelanayso khudbadda uu ku soo bandhigay waxqabadka siyaasadeed ee uu la imaan doono doctor daher isagoo halkudhig ka dhigta waxbarasho bilaash iyo gacansiinta beeralayda ee wanaajinta dalagga wax soo saarka hirshabeelle iyo caafimaadka uu ku astayay ahmiyadda koowaad inay tahay daryeelka buuxa oo u samaynayo hooyada iyo dhallaanka daher cabdulla cawaal musharax madaxweyne ee hirshabeelle ayay kalsooni u muujiyeen odayaasha dhaqanka ee sida weyn u odorasa arrimaha siyaasadeed ee hirshabeelle waxaana muuqda baahiyaha ay sheegeen qaar ka mid a odayaasha oo mikrofoonka la dhex maray ayaa sidaan dareenkooda ku muujiyey musharax dayr cabdulla cawaale waa musharax hogaamin kara bulshada hirshabeelle dayr weeye oo qalbigiisu waa nadiif waa aqoonyo daacad oo dulmiga iyo dibadaabada ka hortegi kara halkudhiga musharaxa madaxweyne dayr cabdulla cawaale waa an higsi iyo horumar dadweynaha waxa ay ka dhexeeyaan ay maamul yihiin cidna looguma heeliyo adiga rabitaankaas ito daahir cabdulla cawaale xiryaanba waa fiirinayay waxaan arkayay foormalihiisa sidaa u socda ganaashihiisa qurdadiisa waan arkayay muuqaalka qofka bini-aadanka iyo aftahaanimada waa laga xisaabtaa dad beera falata waay nin saake afar madaal oo badan inuu kusoo shaqeeyo ay yani ku fadhiisanay anuu kama dhiibi karo iskuul iskuulkuna waa lacag mar haddau yihi waxaan samaynayaa iskuul lacaglacaana makiinadaan ku faxay iyo waddada dheer cidna kama hadli karto waxaan qalbi u wajira marka daar wuxuu ka hadlay waxaan qalbi u wajira samaynaya wadadou maanta jeediyey wadadou maanta jeediyey waa mid fulin kara waxaan ka shaqayn doonaa ugushiisiinta iyo nabadeynta beeraha walaalaha iyo dhowrista dibis wanaagka mudanayaal iyo maooyin haddii aad xogkeeda isiisaan oo aad doorataan waxa aan dib ugushiisin u samayn doonaa dhammaan qabaa-ilada degan dolobula hirshabeelle gaar ahaan kuwa colaadta hadda ka dhex ogan tahay iyo kuwa colaadta dagaal soo dhex martay anigoo kaashanaya qaybaha kala duwan ee maamulka waxa aan kulamo iyo shirad ugushiisinaa ku furan doonaa beelaha wax kala qabanaya si ay u gaaraan heshiis waa anigoo taashan doonaa waxgaradka iyo culimada waa musharax hogaamin kara bulshada hirshabeelle dayr weeye oo qalbigiisu waa nadiif waa aqoonyo daacad oo dulmiga iyo dibadaabada ka hortegi kara halkudhiga musharaxa madaxweyne daher cabdulla cawaale waa an higsi iyo horumar haatan taagan tahay ama lay dooray ama daadku iqaad muuse maxamuud jiisow magaalada jowhar xarunta maamulka hirshabeelle